inta badan waxaynu maqalnaa hebel waa benelow hebel waa trfetore hebl wa benele iyo wax lamid a oo markaas adduunka aan warbaahintooda ka aragno laakiin toddobaadkan nin soddon iyo toddoba jir ah oo u dhashay wadankan britain laakiin kamida dadka ku dhashay ee ku barbaaray magaalada coventry lagu magacaabo oo magaciisu yahay magnamara ayaa maxkamadi waxay ku xukuntay toddobo sannadood oo xariga su-aal ayaa imanaysa magnamara dembiga uu galay muxuu yahay waxa uu sameeyey sida ay sheegeen eedda loo haysto turifatooronima waxaa loo yaqaano ama been waxa uu ahaa nin dhallinyaraa oo aada u matela inuu yahay nin lacag leeya oo billoneera aada ayuu u labisan jiray sawiro badan ayuu isaga qaaday isagoo jooga guryaha waaweyn ee hantida dadkalih ay iska leeyihiin taasoo uu mateli jiray nin isagu guryaha iibiyey inuu yahay waxaa kale oo uu xiran jiray dharka lagu magacaabo dharka qaaliga ee desynarka oo jaakadiisa oo kale ee lagu sheegay iyadoo barbery lagu magacaabay ilaa kun iyo sagaal boqol inay joogto ee scafka waxaa loo yaqaan qoorta la saarto ilaa shan boqol ee diyaaradaha marka uu raacayo firs class ayuu raaci jiro meesha ugu qaalisan tareenada sidoo kale sawiro ayuu isaga qaadi jiray waxaasoo dhan marka uu sameeyey ee uu isu muujiyey inuu yahay nin xoololeya oo blineer ah ayuu bilaabay shukaansi dumarka online ka waxaa loo yaqaano ama qaarkood weji ka weji wuu soo jiitay afar dumar a ayuu xoolo ka dhacay waxaa la sheegay oo maxkamaddu ay sheegtay in lacagta uu ka dhacay ay guud ahaan dhan tahay saddex boqol iyo labo kun oo gini iyo kontan iyo afar waa saddex boqol oo kun oo gini lacag ka badan haweenka iyaga ah marna ma aanay fahmin in ninkaana beenalow yahay ama tuurfatuuro yahay maxaa yaale waa nin aad u mateli jiray nin dhallin yaroo lacag leeya hadiyada qaaliga ayuu u keenayaa huteellada qaaliga ayuu geenayaa aad buu isu mashquulin jiray e way yaabeen mararka qaar wuxuu samayn jiray farsamo isagoo dalka ka maqan ayuu soo wacayaa laba ka mid a markaasu wuxuu kuleeyahay xaalado ayaa jira bangiyadii ayaa iga xirmay ma garanaya khaladku meeshuu ka jiro akownadaas kale lacagahaas ku shuba way ku shubi jireen sababta waay u arkaan nin dhallinyah bilioner wax laga faaiday adu waxay saa ahaatoba afarta dumar e iminka eedda soo jeediyeen markii dambe mid ka mid a ayaa shaki u galay kadibna booliiska ayay u tagtay waxay ku tiri xaalkaani ma wanaagsana nin sidaas iy sidaas yo sidaas ayaa jira booliska ayaa dabagalay magnamara kadibna soo qabtay kadibna saddex kaloo dumar ayaa yimid kadibna tex masejyadii ama qoraaladii telefoonkiis ayaa dib loo baaray wiii lagu wada hadli jira dib loo baaray waxaa la ogaaday inuu yahay nin musalifay oo xubee oo jaabkiisu maran yahay lakiin aad umateli jiray nin khatar oo halis ooblaayo dhigaya oo birta alaliyemaaami todoba sano ayaa lagu xukumay gabadha iyadu baaritaanka madaxda ka ahad dhinaca boliska oo dabcan lagu magacaabo victoria hasslwood waay tire waa nin la yaableh oo xaqiiqada iyo waxyaabaha cayaar cayaarta aan kala saari karin waxaa la weeraray meel uu wax ku kaydsan jiray waxaa laga soo helay qalab kala duwan oo dhar u badan oo ilaa sagaal iyo toban kun iyo shan boqol oo genaga sterlenka ah sida jakat kun iyo sagaal boqol joogto oo kale skaarfiga shanta kun joogo oo kale saacado guujiya iyo arimo kale iyo kabo la yaab leh oo kuwa lacagleydu ay qaataan dabcan way jiraan dadkaas trifetoreyaasha meelo badanna ay ku badan yihiin soomaaliya markaynu dib u milicsano dabcan haddana waa jiri karan lakiin waktigii anagu aana joogna dhalinta yareed rag badan oo trufetoreyaal ayaa jiray oo mateli jira inay ganacsato yihiin oo dumarka u sheegi jiray inuu yahay nin xoolaha dhoofiya inuu yahay nin ganacsadaho shidaalka arimo lamida oo weliba aada isu mashquuliya si fiicanna u labista

runna waa lagu dhaqaa laakiin aqritaanka laga daba imanayo dumar badan ayaa somaaliya lagu guursaday xoolole baa ahay waxaanu shaqeeya shirkada gelolo anri taasoo looga dhigaayo shirkad dhinaca xoolaha qaabilsan lakiin aqritaanka labaiyosade markuu ka dhalo ayaa laga daba tegaya aiiad runtiwa wanaagsan in runta laga hadlay aiiada oo aan been loo sheegin qof baniaadan ama ha kuu dhawaado dankala how amahakala haani waxaan adaba eegi doonaa guud ahaanba sheekooyinka noocaasa iyo dadka ay ku dhacaan oo fariimaha soo qori karan dadka ay ku dhacdona aynala wadaagi karaan